assalaamu calaykum daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyay dhanbaalka wararka qodobada warkana aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya kulamo xasaasi ah oo xal loogu raadinayo khilaafka ka dhashay diyaarinta liiska golaha wasiirada oo ka socda magaalada Muqdisho xubnaha xisbiga UPD ee Xasan Sheikh Maxamuud iyo Hamza oo kulamo aan loo kala kicin ka wada magaalada Muqdisho ma waxa cadaadiska la saaraya ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha xog ayaan idin kaga hayna sidoo kale qodobada warkana waxa qayb ka noqonaya xilwareed jinti ka dhacday magaalada Muqdisho arinta xasaasiga ah ee ka abuurantay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo hoggaaminaya wafdiga Imaaraadka Carabta ee ku soo wajahan Soomaaliya masadhab ah in xukuumadda uu Dubai hoos u dhigtay wafdigii la filayay in ay soo gaarsiiso ama ay u soo dirto Soomaaliya gudoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo saaraya diirada laba arrimood oo muhiim ah kuna aadan suurtagalnimada in musuqmaasuq hantiyadeed uu dhacay muddadii dawladda xilku ka dhamaanayay maxaa ka jira in xil sare la doonayo in loo magacaabo Fahad Yasiin Haaji Daahir diblomaasiyiinta dawladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale gulufka ay wadaan ayaan idiin soo gudbin doonaa dawladaha Suudaan iyo Masar waxay dib u bilaabeen abuuridda iyo raadinta xulufo gacan ka geysata dagaal ay la galaan Itoobiya Soomaaliya waxay ku jirtaa dalalka safka hore inta daawateen waa qayb ka mid ah qodobada wararkeena daawada ku soo dhow wararkaasi warar kale oo dhameystiran subscribe saar channelkaas dhanbaalka wararkaas sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in aad dhinaca Facebook-gana follow iyo sidoo kale share gareenba aad ku dhifatid muuqaalada wararkeena anna ku bilowna kulamo xasaasi ah oo xal loogu raadinayo khilaafka ka dhashay diyaarinta liiska golaha wasiirada cusub ee dalka isla markaana u dhaxeeya xubnaha sare ee kaadirinta xisbiga Xasan Sheikh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Hamza ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho xubnaha sare ee golayaasha kala duwan ee xisbiga ayaa leh kulamo ay diirada ku saarayaan sidii ay u soo afjari lahaayeen kala aragtida duwanaanta siyaasadeed ee ka dhalatay nooca ay noqonayaan golaha wasiirada wadanka iyo qaabka loo diyaarinayo liiskooda iyadoo ra'iisul wasaare Hamza saadihii la soo dhaafay uu ku adkaystay in uu sii wadi doono wada tashiyada siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo sidoo kale xubnaha kale ee danayaasha dalka oo la yeelanayo kuna aadan habka ay tahay in loo wajaho golo wasiirro oo tayale dhismahooda ayaa xubnaha xisbiga waxay kulan la leeyihiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyadoo siyaabo kala duwan ay la kulmayaan waxaa labada dhinac waa la doonayaa in laga dhaadhiciyo habka ay tahay in loo dhameystiro golaha wasiirada liiskooda iyo sidoo kale sidii meesha looga saari lahaa akhbaaraadka kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed gudbaya kuna aadan in xisbigu uu xakameyn waayay magacaabista golaha wasiirada iyo sidoo kale inuu hanan weyn karo mas-uuliyiinta ugu sarreysa wadanka waxaa la doonayaa in labada dhinacba ay sameeyaan tanaasul in golaha wasiirada boqolkiiba lixdan ay ka yimaadaan xisbiga halka boqolkiiba afartanka kalena ay ka yimaadaan mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta waxay ka mid yihiin arrimaha ay diirada saarayaan dhexdhexaadiyaasha labada dhinac inkastoo xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha arintaas aynan sir dhaba u muujin haddana xogta la helayo ayaa muujinaysa in ra'iisul wasaare Hamza oo saacadihii la soo dhaafay kulamo la lahaa siyaasiyiin mucaarad ah oo la safan madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo kuwa si gaar ah u mucaaraday intaba ayaa tilmaamaya in uu la qaatay kulamo kala duwan xubnaha la xaqiijiyay in golaha wasiirada aynan ka soo dhex muuqan doonin waxaa ka mid ah saaxiibada madaxweyne Farmaajana waa madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuudna ah wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowa Abshir Buqaari iyo sidoo kale Cabdullaahi Sanbalooshe iyo shakhsiyaad kale oo u arkay in ay ka soo dhex muuqan karaan golaha wasiirada kuwaas oo lagu bedelay siyaasiyiin kale wararka ku soo kordhana halkan ayaad ku daawan doontaa dawladda Imaaraadka Carabta ayaa hoos u dhigtay heerka wafdiga sare ee la filayay in ay soo dirto Soomaaliya iyadoo la filayay in ay wafdigaasi hoggaamiyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreysa wadankaasi waxaa la xaqiijiyay in wafdigan uu hoggaaminayo wasiirka dawladda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi kaas oo soo gaari doona maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho laga bilaabo maalinta arbacada ee asbuucan iyo sidoo kale ilaa laga gaaro maalinta sabtida ee asbuucan
si loo diyaariyo heerka wada shaqaynta labada dowladood isla markaana la isku gudbiyo dhamaystirka heshiisyada qabyada ahaa ee dhawaan ay magaalada ku gaareen Abu Dhabi madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha dawladda Imaaraadka Carabta ayaa dawladda Imaaraadku waxa la xaqiijiyay in aanay soo dirin wafdigii la filayay in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho diyaargarowga ka soconaya Abu Dhabi ayaa ah in la diro saddex xubnood oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dhinaca dhaqaalaha qabilsan wasiirka wasaaradda waxbarashada wasiirka wasaaradda dhinaca tamarta iyo sidoo kale wax soo saarka gudaha ayaa asna ka mid noqonaya xubnaha soo gaari doona magaalada Muqdisho waxaasi wafdigaasi hoggaamin doona wasiiradda wasaaradda arrimaha dibadda halka dad badan ay filayeen inay ka mid noqdaan wasiirka wasaaradda difaaca arrimaha dibadda iyo sidoo kale xubnaha sarsare oo ka tirsan golaha ugu sareeya wadankaasi maxaa ka jira in xil sare loo magacaabo Fahad Yasiin Haaji Daahir oo dhawaan iskaga baxay dalka kadib markii uu dareemay in ay yartahay rajada dib u soo laabashada madaxweynihii oo ay saaxiibada ahaayeen ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladda qadar ayaa waxa ay xoogga saaraysaa sidii xil sare loogu magacaabi lahaa Fahad Yasiin Haaji Daahir oo ku sugan xilligan dalalka Turkiga iyo sidoo kale Qadar oo mid mar u tago haba ugu horeeya dalka Turkiga oo maalmihii la soo dhaafay uu ku sugnaa diblomaasiyinta ku sugan magaalada Muqdisho ayaa diirada saaraya sidii ay kaga dhaadhicin lahaayeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in danjiraha dowladda Qadar wadankeeda joogi doona ee Soomaaliya in uu noqdo Fahad Yasiin Haaji Daahir oo muddo la soo shaqeeyay isla markaana ka soo hawlgalay hay'ado kala duwan oo ka tirsan wadanka isku taga Imaaraadka Carabta xubnuhu waxay diirada saarayaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashiga dhinaca diblomaasiyadda iyadoo loo arko Masar Fahad inuu yahay mid heli kara fursado ballaaran oo uu ku xoojin karo saaxiibtinimada labada qaran maadaama dhinaca muqaabaraadka dhinaca warfaafinta uu ka soo shaqeeyay sidoo kalena dhinaca diblomaasiyadda uu si dadban kaga shaqeeyay arrimo muhiimana uu ka qabtay waxaa loo arkaa shaqsiga mudan markaana inuu isku hayo labada dowladood waxayna dowladda Qatar doonaysaa inay meesha ka saarto galangalka xoogan ee soconaya isla markaana ay wadaan siyaasiyiin ka soo horjeeda Masar Fahad inuu ka dhex muuqdo siyaasadda wadanka isla markaana uu yeesho saameyn siyaasadeed oo sii jirta haddii ay u hesho kursiga diblomaasiyadeed ee safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar waxa uu meesha ka saari doonaa dhammaan wixii caqabadaha oo ka haystay dalka gudihiisa sida kiiska Ikraam Tahliil oo dusha loo saaray arintaas oo ah midda ugu muhiimsan oo la doonayo in aad looga difaaco dowladaha Suudaan iyo Masar ayaa dib u bilaabay raadinta xulufka gacan ka geysata colaadda kala dhaxaysa dalka Itoobiya kadib markii maalmihii la soo dhaafay ay dib u soo laabteen dagaalada goos-gooska ah ee ciidanka militaryga Itoobiya ay ku qaadayaan deegaanka ka tirsan xuduudaha dalka Itoobiya oo la wadaaga waddanka Suudaan waxayna Masar oo aragtaa in Suudaan la'aanteed aanay xilligan ay wajihi karin iska difaacida dalka Itoobiya oo ka mid ah dalalka ugu dadka badan qaarada Afrika sidoo kale lagu xantay inuu yahay mid ka mid ah wadamada ugu dagaal yahansan gudaha gobolka Geeska Afrika Soomaaliya ayaa noqonaysa dalalka cadaadiska ugu xoogan wajahaya iyadoo si gaar ah u beegsanaysa gobolada Waqooyi iyo sidoo kale dalka Djibouti oo si gaar ah ay cadaadis u saarayso dowladda Masar si ay u hesho goob ay ka hawlgalaan maraakiibta dagaalka ee dalka Suudaan waa maraakiibta dagaalka ee dalka Masar sidoo kalena Suudaan oo ayna burbur wajahday ayaa waxa ay sugeysaa in Soomaaliya ay ka caawiso in ay wadankeeda difaacato maadaama xilligii halgankii gumeysiga lagula dagaalamayay Suudaan ay qayb muhiim ah ka qaadatay xilliyadii Axmed Gure iyo sidoo kale Sayid Maxamed Cabdulla Xasan intaba ay garab taagnayd madax banaanida Soomaaliya lana jooga xilli munaasab ah oo Soomaaliya ay ku jirto asbuuca xurriyadda waqtigaas oo mudan in la xasuusto dadaalladii ay dalalka gobolka iyo guud ahaan wadamada Islaamka qaarkood ay ku bixiyeen gobolnimo dirirka ee Soomaaliya ugu dambeyntiina gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala aragtay duwanaad ay habka loo wajahayo ugu dambeyntii go'aanada laga gaarayo miisaaniyadda dawladda federaalka oo saacadihii la soo dhaafay culays uu ka jiray kadib markii uu soo xirmay fadhiga toddobaad ee waa kulanka toddobaad ee kala fadhiga koowaad ee golaha wakiilada dalka isla markaana lagu dhageysanayay hadal jeedinta
وزيرك وزارة مالية حكومة الصومالي هي حسيده كلا حير وحسابيها قد يحبنا كلا أكتر سن وزارة مالية ودن كواس وجه سؤال لحريرة مشاريع كلا دوغن أو أن وافق سنين ميزانية دالك يسيده كلا سؤال ويدين تاي قبان نحلبان ندو يكو عدن هبكا تاي إن لوتي ففترة ميزانية ودن كا gudoomiyaha golaha aqalka sare iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ayaa gaaraya gudoonkaasi iyo sidoo kale gudiyada joogtada ahiba go'aanada kaba dambeysta ah ee waqtiga ay tahay in go'aan laga gaaro muranka miisaaniyada iyadoo dadka qaar koodna ay ku turjumayaan in loo baahan yahay in loo yeero xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si wax looga weydiiyo arrimahan iyo sidoo kale hanti dhowraha guud ee dalka intaba إن يجينا دمانت اللوير ما دام الدوان أي سؤال كان الميزانية دوّدنا كاب سؤال بابا هاتي عبد الرحمن دعالة بيلا أياس كدفاع أي سؤاله الودي سدوا كلنا رئيس الوزراء عصبة الدلكا أو حلك كل ورقي مناسبات كده عادي مجلد مغض شو أي الله في ليا إن الله في الجل أرنت أنا إسلام أركانا وسد به أحرامي وأرمها لحري رد الدلال ككجر ميزانية الدلكا كده مركي أو حلك كل ورقي مناسبات كده عادي مجلد مغض شو أو حلك كل ورقي رئيس الوزراء هوري الدلكا محمد حسين روبل كدهنا داود أنت سوحة كده وركه وكاجي مني دمبالك وركه داود سبسكرايب صار danka youtube ka sidoo kale page ka facebook ka follow iyo share ba ugu deeq muqaalka iyo page kaantaba nabad kaliyo ku xirnow dambaalka wararka si aad u heshid wararka hoose ee xuraaminta siyaasadda.